dalo kamida 450 dal ee qaarada Afrika ayaa ku jira liiska dalalka yaryar ee farakutiriska ee aan wali laga soo warin kiisas la xiriira cudurka coronavirus ee ku faafay caalamka. Dalalkan ayaa kala ah South Sudan, Burundi, Sao Tome and Principe, Malawi, Lesotho iyo Comoros. Mas'uuliyiinta dalalkan qaar kood ayaa sheegay in cudurka uu Ilaahay ka badbaadiyay ama ay ugu wacan tahay socodkooda dalalka kale ee caalamku inuu aad uga yar yahay. Hase yeeshee waxaa jirta cabsi laga qabo inay tahay tijaabo la'aan waxa qarinaya saameynta rasmiga ah. South Sudan, dalka South Sudan ayaa kasoo kabanaya 6 sano oo dagaal sokeeya iyo heer saro ah baahi iyo jirooyin oo ay dheer tahay kaabayaashii oo maqan. Waxaana khubarada caafimaadka ay cabsi ka qabaan in fayrasku burburin karo. Dr. Ankok oo kamid ah dadka mas'uulka looga dhigay dagaalka ka dhanka fayraskan ayaa sheegay in dalkiisa uu ka fuliyay kaliya 12 tijaabo oo midkoodna laga helin cudurkani. Waxa uu sheegay in sababta fayraskan aan wali u soo gaarin South Sudan lagu macneyn karo xiriirka dulimaadka ee dalkan uu leeyahay caalamka kale aad uga hooseeya. Diyaarada aad u kooban ayaa yimaada South Sudan. Inta badan dalalka uu cudurkani saameeyay ayaa kuwa ay keeneen dadka imanaya dibadda, ayuu yiri. Burundi, dalka Burundi oo isu diyaarinaya doorasho guud oo dhacaysa bisha May ayaa mas'uuliyiinta waxay sheegeen in aanu cudurkani soo gaarin oo ay ugu mahadcelinayaan Ilaahay. Dawladda waxay ugu mahadcelinaysaa Allaha wada badan inuu ka badbaadiyay Burundi, waxay sidaas telefishinka qaranka ka sheegay afayeenka dawladda Prosper. Waxa uu sidoo kale cambaareeyay dadka faafinaya wararka xanta ee ah in Burundi aysan awood u lahayn inay sameeyso tijaabooyin la xiriira fayraskan iyo inaysan ka warhayn faafintiisaba. Sao Tome iyo Principe, dalka Somotob iyo Principe oo ah jasiirado yaryar ayaan laga soo warin wax kiisas ah sababtoo ah ma awoodo inay sameyso baaritaanada cudurka coronavirus sida ay sheegtay Ana oo ah wakiilka ururka caafimaadka adduunka ee WHO. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda karantiil ku jira 100 qof oo kasoo laabtay dalal laga diiwaangeliyay kiisaska cudurka la xiriira, kuwaas oo WHO ay isha ku hayso. Malawi, dalka Malawi afayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka Georgia ayaa dhinacay isaga riixay cabsida la xiriirtay in sababta Malawi aan looga diiwaangelin karin kiisas coronavirus ah ay tahay iyadoo aan haysan qalabka lagu baaro cudurkani. Lesotho, dalka Lesotho oo ah boqortooyo gebigeedaba ay ku hareereysan tahay South Africa kuna nool yihiin 2 milyan oo qof, ayaa isniintii waxaa la geliyay go'doon buuxa inkastoo aan laga diiwaangelin wax kiisas ah oo la xiriira cudurka coronavirus. Wixii ka horreeyay toddobaadkii tagay, dalka ma sameeyay wax baaritaan ah oo la xiriira cudurkaasi, mana lahayn xarumo lagu baaro. Waxaana qalabkii ugu horreeyay cudurkan lagu baaro ay ka heleen deeq uu bixiyay maalqabeenkii Shiinaha ee Jack Ma. Mas'uuliyiinta ayaa wariyay 8 kiis oo cudurka lagu tuhmayo oo aanaysan awoodin inay baaritaan ku sameeyaan ka hor qalabka uu ku deeqay Jack Ma. Hase yeeshee, waxa natiijada la filayaa dhawaan. Comoros, dalka Comoros ee ku yaala badweynta India kuna beegan inta u dhaxaysa Madagascar iyo Misbiyo ayaa sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka waxaan la helin wax kiisa oo la xiriira cudurka coronavirus. Hase yeeshee, dhaqtar ku sugan magaalada caasimadda ee Moroni, Dr. Abdo, ayaa isweydiiya haddii sababtu ay tahay isticmaalka dawada malaariyada ee aadka uga caanka ah dalkaasi. Waxaan rumaysanahay in isticmaalka baahsan ee dawada la dagaalanka malaariyada ay tahay sababta cudurka COVID-19 ka ilaalinayso Comoros. Waa waxaan shaqsiyan anigu ka aaminsan sanahay, balse looga baahan yahay in cilmi ahaan loo xaqiijiyo, ayuu yiri Asiya Maxamed Cabdi, Star TV.